Dhalinyarada kala duwan ee kasoo jeeda beesha degtay gobollada Sool, Sanaag, degmada Ceel, Afween iyo deegaano kale oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa si buuxda u taageeray shirweynaha beeshaasi ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo horaanta bisha toddobaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxayna dhalinyaradani caddeeyeen in shirka beeshu uu yahay mid aayaha reerka lagaga tashanayo islamarkaana aanu siyaasadda dhinacna kasoo gelin, iyagoo odayaasha iyo cuqaasha reerkana ugu baaqay in aan shirka la siyaasadeyn. Waxayna hoosta ka xariiqay in shirkaasi doorashada ka soo horreeyo, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxyaabaha keenay kala qaybsanaanta shirka beesha, markii hore waxaa la isku raacsanaa shirka beesha inuu dhaco waa laga midaysnaa, oo salaadiinta ka daba hadasha shalay way ka midaysnaayeen oo way ku jireen kaabineedka in shirweynaha bixidayn soo dhaco. Niman siyaasiyiina baa soo dhex galay, waxay yidhaahdeen waxaad ka dhigtaan shirka Baraad Raxmaan. Waa la diiday, si cad baa beeshu u diiday. Waanu aad iyo aad u taageersannahay in aanu shirkaa aanu ka midaysannahay taageeridiisa, aanana yeelaynu wax kasta dib loogu dhigayo shirka iyo cid kastoo dib ugu dhigaysa. Qolyihii maxay ahaytee maalmihii intii dhaweyto ka daba hadlay inuu shirkani maxay ahaytee aanu qabsoomin ee lahayd waxaa la qabsoonayaa bacdan doorasho. Waxaan leenahay wardaydi kuba reerkan ka mid tihiin reerku inuu shir u baahan yahay waa sheegteene. Dee waxa weeye xilliga maxay ahaytee bisha shanaad ee bisha toddobaad 15-keeda taariikhdu markay bisha shanaad ee bisha toddobaad 15-keeda 2017 waa xilliga ugu habboon ee reerku uu shiri karo. Nimanka siyaasiyiinta ahee shalayto hadlay gusel guleed ka hadlay waa mukhalisiin madaxtooyada bay u yihiin mukhalisiin, maaha niman reerka matala. Salaadiintii reerka wata shirku ugu dhacaya 15-ka bisha toddobaad Ceergaabo ku dhacaya. Ninka halkan ka hadlaya 15-ka ninkii noogu yimaada Ceergaabo inuu naqanaa shirka joojiya. Waxaa jirtay shir lagu baaqay oo aynu doonayno halka taageero oo caafimaad qaba shirka ciida oo muddo loo qabtay. Waxaan taageerayaa marka ugu horeysa aniga iyo dhalinyarada isugu timi xafladda shirka ay ku baaqeen salaadiintii sortaasaaskaga dhawaaqay. Shirka beesha bicide shirar horoo la calaamiyey baa jiray, laba qolo iska daba hadashay baa jirtay, laakiin shirkan caawa waxaa loo qabtay ujeedadiisi inay tahay in lagu taageero shirkii uu hogaaminayay Sultan Qoor ee ugu horreeyey, looguna talagalay inuu ka horreeyo uu qabsoo inta doorashada ka horeysa. Waxaan taageerayaa mowqifkayga ka Ismaaciil Cawlahaan iyo ka dhalinyarada Bicide baan ku taageerayaa oo ku caddaynaya inaanu taageersannahay shirweynaha Bicide ee bisha toddobaad 15-keeda ka dhacaya gobolka Sanaag ee degmada Ceergaabo. Dhalinyaradu meel joogtaba, dhalinyarada deegaanka Bicide meel joogtaba, dal iyo gudaba, dal iyo dibadba, kacdoonkaas shirkaas lagu abaabulayo mar nabadayn mayno. Inta caafimaad qabta ee salaadiinta ee hub hagasana waanu hambalyeynaynaa. Ilaahay rag xiniinyo u geliyey weeye. Maxay ahay tooy shirkaasina dhaqaalihiisii waxa weeye waa diyaar, $500,000 baa diyaar qurba joogtay inta gudaha bixiyeen. Anigu ka hadlaya dhalinyarada shirka dhacaya 15-ka bisha toddobaad. محمد فارح بلاي ستار تيفي هرقيسة.